dowladda waddanka maraykanka ayaa markii ugu horreysay ka hadashay sababta loo baajiyey tobabarka cidan ee loo qorsheeyey in lagu qabto magaalo xabeedka berbere ee somalilan tobabarkani ayaa qorshu uu ahaa inuu qabsoomo horraantii sanadkan doo halkaasi ku qaadan lahaayeen tobabar ciidamada maraykanka ee ka howlgala afrika waxa uu qayb ka noqon lahaa saxro tababara oo ballaadan oo ciidamada maraykanku ay ku qaadan lahaayeen bariga afrika kaasi oo ka dhici lahaa islamarkaasin ay qayb ka noqon lahaayeen ciidamada dalalka butswana ruanda uganda kina d jabuuti iyo somalilan saraakiil ka socota wasaaradda gaashaandhiga ee wadanka maraykanka ayaa booqday bishii januari ee sanadkan magaalada berbera ee somaliland halkaasi oo loo qorsheeyey in ciidamada maraykanku ay tobabarka ku qaataan waxaanay booqdeen goobaha loo asteeyey tobabarkan iyagoo sidoo kalena kulamo la qaatay madaxda somalilan laakiinta tobabarkan oo la filayey in uu dhaco dhammaadkii bishii februari ayaan qabsoomin isla markaasina baaqday iyadoo saraakiisha wasaaradda arimaha dibadda ee wadankaasi maraykanku ay markii ugu horreysay ay faahfaahiyeen sababta u baaqday tobabarkaasi danjiraha shaqada ka tegaya ee wadankaasi maraykanka u fadhiya soomaaliya larri ander ayaa xaqiijiyey sababta loo baajiyey tobabarkaasi inay tahay colaada ka taagan laascanood ee udhaxaysa ciidamada somalilan iyo dadka degankaasmuoyguabeakaa kadhacaislamarkaasina sababay dhiasaad u tir badan iyo oqoaa qof o kae ka barakacayguradaaaau abainbaday tbabarmarku qaadan lahaaaa socota daliskiisa ciidamada maraykanka ee ka howlgala afrika oo fadhigoodu yahay jabuuti ay booqdeen dekeda berbera iyagoo oo qiimaynayay amniga iyo weliba abwoodaha shaqe ee dekeda berbera waxauu dajiraan maraykanku sheegay in qiimaynta noocaasi ah ay saraakiishu maraykanku uku sameeyeen dekedaha dunida oo dhan si gaar ahaan kuwa goobaha marinka ah uu noqon karo iyada oo goobaha ay tababarka ku samaynayeen ciidamada maraykanku waxaanu doonaynay in aanu qiimayno awoodaha iyo shaqada dekedda berberaa haddii ay dhacdo in maraakiibta ciidamada maraykanku ay u baahdaan shidaal ama deg deg ayuu yidhi dajiraha waddanka maraykanka larri aner

hegein ciidamada amniga ee soomaaliya iyo weliba kuwa somalilanba ay si wada jir ah uga wada qayb qaadan lahaayeen tobabarkaasi si kastaba ha haatee safiirka waddanka maraykanku waxa uu sheegay in ay baajiyeen tobabarkaasi ciidan ee lagu qaban lahaa berbera sababo la xidhiira dagaalka magaalada laascanood ee u dhexeeya ciidamada dowladda somalilan iyo kuwa deegaankaasi ee hubeysan waxa uu intaasi ku daray in ay garowsadeen in aanay habboonayn in tobabarka noocaasi ah ay ku qabtaan berbera inta ay taagan tahay colaadda laascanood ayuu yidhi sao arintaasi ka hadlayana waxauu yidhi sababtaas ayaannu u baajinnay oo aannu dib ugu dhignay tobabarkaasi ayuu yihi safiirka wadanka maraykanka ee xilka ka sii tegaya soomaaliya u fadhiya lariandr macmil si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn fadlan ku shubo afar kun oo shilan oo u dhiganta aaratn sacdoogaraa idig nsiran afarges dooro nooca lacagta kadib dooro nlmitd dooro lambar laba oo udhiganta afar labaatan saacdood kadibelilambaraga